ka daawataan xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka si toos ah idinkaga imaanaya. Saaka waa 7/12/2019 waa maalinnimo Sabti ah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka dowladda boosadii isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalalka Afrika uga warbixiyay dadaalada dowladda Soomaaliya ee baahinta tiknoolajiyada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa yeeshay kulan ay uga arrinsanayaan dilalka mindiyaha oo saameyn ku yeeshay dhalinyarada ku nool dalalkaasi. Kulan lagu soo afjaray dhibaatooyinka ay ka kala tabanayaan dadka walaalaha ah ee wada dega degmada Afgooye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sidii looga hortagi lahaa dagaaladaasi. Qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku maqli doontaan iyo xubnihii barnaamijka aad ku daawan jirteen ama aad uga barateen, balse intaas oo idil waxaa ka soo horeeya warkii koobnaa ee Saakii Dunida. Qabaasan tahay wariyeena Xamdi markana warka kooban roobab dabaylo wata ayaa xalay ilaa Isaaka waxa ay ka daayaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland waxayna geysteen qasaare maaliyadeed iyo dhaawacyo dad halkaasii ku safray dhinaca doomaha xeebta iyo gaadiidka dhulka isticmaalayay. Doomi kalluumeysi oo 25 qof waday oo kalluun ah iyo 9 ruux ayaa khasaare ka soo gaartay dabaylaha xeebaha ka kacay, waxaana dhaawac culus soo gaaray laba qofood oo ka tirsanaa dadkii kalluumeysatada, inkastoo la soo badbaadiyay oo la keenay magaalada Dooxin ee Puntland. Dhinaca kale, maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa soo badbaadiyay dadkii saarnaa ilaa iyo 3 gaari oo ay la tagayeen daadadka. Waxaana la joojiyay isku socodka gaadiidka jiro. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada dalkaasi Gaana magaaladiisa Accra wuxuu kaga qayb galay shirka heer wasiiraha ee hal abuurka looga hadlayay qaaradda Afrika ee dhinaca tiknoolajiyada. Gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu soo gabagabeeyay caasimadda dalka Accra. Horumarka ama ayaa ka warbixiyay wasiir dowladaha arrimaha la xiriira Soomaaliya sidii horumarta ama aqoonta iyo helitaanka internetka ee dalka xilligan heerka uu gaarsiisan yahay. Wasiir dowladaha oo dood wadaag kale qayb galay qaar ka mid ah wasiirada isgaarsiinta Afrika ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay wasaaraddu ka qabatay sidii loo baahin lahaa helitaanka internetka iyo horumarinta xirfadaha tiknoolajiyada. Ugu yaraan 19 qofood oo dibadbaxyaal ah iyo poliis ayaa ku geeriyooday kooxaha bistoolada ku habeysan iyo minidiyo oo khasaare ka geystay fagaaraha taxriir ee magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. In ka badan 70 qof oo kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray, kuwaas oo loo adeegsaday rasaasi iyo mindiyo meel ku dhow fagaaraha taxriir oo la xirada ugu weyn banaanbaxyada ee caasimadda Ciraaq, kuwaas oo qaarkood ay xaaladoodu culus tahay. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay weerar qorshaysan oo sababay dhimashadii ugu badnayd wixii ka dambeeyay markii uu xafiiska baneeyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Cadil Cabdul Mahdi oo isku casilay kacdoonka shacabka toddobaadyo hor markii halkaasi uu kursiga ka baneeyay, markii dadku ay ku barakacee ay ka dibadbaxayeen khasaaraha dhinaca shaqo la'aanta iyo isku socodka dhanka miciishada oo noqotay mid aad iyo aad u adag. Markana aan dib idinkugu celiyo wariyaheenna Xamdi iyo barnaamijka Saaki iyo Dunida. aad u mahadsan yahay Cabdirashid Nuur Ibraahim oo warka koobnaa Saaki Dunida idinla socodsiinaya.
barnaamijka ayaynu sii gudagalaynaa qodobada ugu horeeya barnaamijka ayaan soo qabanayaa maadaama bilowga barnaamijka uu yahay. Wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka soomaaliya oo dalalka afrika uga warbixiyey dadaalada dowladda ee baahinta aqoonta tiknolojiyada iyo sidii loo horumarin lahaa internetka ay qaranku leeyihiin. wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada mudane cabdulaahi bile nuur oo ka qayb galay shirka heer wasiir ee hal abuurka tiknolojiyada ee afrika ee gelinka dambe ee shalay lagu gebagabeeyey caasimada dalka ghana ee agra ayaa ka warbixiyey dadaalada wasiirka ee la xiriira sidii loo horumarin lahaa aqoonta iyo helitaanka internetka ee dalka. wasiiru dowlaha oo dood wadaag kala qayb galay qaar ka mid ah wasiiradii isgaarsiinta afrika ee ka warbixinaya waxyaabaha ay wasaaradoodu ka qateen sidii loo baahin lahaa helitaanka internetka iyo horumarinada xirfadaha tiknolojiyada isagoo tusaale usoo qaatay qodobadan. dalka waxaa soo gala saddex xarig oo internet ah, waxaana socda qorshe laba xarig kale lagu keenayo, kuwaasi oo marka ay wada hirgalaan kordhin doonta helitaanka qiimaha iyo tayada adeega internetka ee dalka. wasaaradda oo kaashanaysa bangiga adduunka waxay fududeysay in qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo federaalka iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ay helaan adeeg internet oo hufan. wasaaraddu waxay wadaa qorshe lagu dhisayo xarunta hal abuurka tiknolojiyada ee dalka, Somali National Innovation Center SONICE, taasi oo noqon doonta goob xiriirisa xarumaha hal abuurka dalka oo la doonayo in la gaarsiiyo heer degmo iyo in jaamacad kasta ay u furto ardaydeeda si ardayda kasoo baxaya jaamacadda ay u abuuraan karaan shaqooyin fudfudud, taasi oo sahlaysa in ay bartaan habka internetka. waxaa dhowaan golaha wasiiradu uu ansixiyey siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, taasoo ahmiyad gaar ah lagu siinayo sidii tiknolojiyada loogu isticmaali lahaa waxbarashada iyo adeegyada kale ee loo adeegsanayo tiknolojiyada. wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray, wasaaradda waxay dib u howlgelisay machadka isgaarsiinta qaranka oo lagu talagalay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu baahinayo aqoonta iyo xirfadaha tiknolojiyada ee dalka. wasiiru dowlaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa intii ay joogeen shirka waxay sidoo kale la kulmeen wasiiro, hay-ado iyo shirkado ka shaqeeya horumarinta aqoonta tiknolojiyada iyo hal abuurka si la iskugu weydaarsado waayo aragnimada iyo tiknolojiyada loo adeegsanayo kobcinta aqoonta tiknolojiyada. shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada waxbarashada isgaarsiinta ee qaaradda afrika waxaa looga hadlayay kaalinta ay tiknolojiyadu ka qaadan karto horumarinta waxbarashada, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay sida shirkadaha gaarka ah ee gacan uga siin karaan dowladaha afrika dalada oo ku mideysan aan iraahda dalado ku aadan aqoonta tiknolojiyada. jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka UK ayaa yeeshay kulan ay uga arinsanayaan dilalka mindiyaha oo saameyn ku yeeshay dhalinyarada ku nool halkaasi. aamino mursal ayaa ka hadashay dhibaatada dhalinyarada soomaaliyeed ee mindiyaha. runtii aada ugu dhibanahay haweenka halkaa annagaan ugu agtafsir markii ladhaha halkaa waa arkaysaa masaajidaha annagaa lagu dhisay, communitiyasha annagaa lagu dhisay, haddana wax yar ayaa laga siiyaa. maalinladu waa arkaysa mataqaana xoogaa wadaadada waa la hadlay, because masaajid wadanka annagaa dhisan ma laha. hadda masaajidkayba ka shidantaha masaajidka hadda laysku haystaaba asagiiaa mataqaana daabkeena fadh wax walba aan samaynay. marka walaalaya annaga waa dhibannahay, waa la socotaa anii 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan kusoo kariyey. xasna saasoo kale, walaashay faadimo saasoo kale, dowladdeenina ilaahay kheyr hasiya mataqaanaa xamar baa waxaa laga bixiy la-yahay mataqaanaa 4.5 iyo loomar dhamo iyo ayaan weli taaganahay carcar sameeyaan ayaa weli aan ku jirnaa. annagana runtii waxaan aaminsanahay caaw, waxaan aaminsanahay kan muqdisho ku nool iyo lahaynba maanta waa ilmeeyey aniga. xasan meeshaan joogna maanta waa ilmeeyey aniga. macnaha qof walba wuxuu ka hadlaya communitiis ayuu ka hadlaya, qof walba mataqaanaa community ha ag taagnaa
inkastoo dadkii waddanka ugu badnaa hindidii hal hooyo hindi ah meeshu ma taagnayn. waxa meeshu joogay waxay annagoo soomaali ah caddaan iyo dad madow ah keliya ayaa taagnay. marka waxaad dareemaysaa dadkii ugu badnaa waa hindida in ay haystaan community strongka ah because waxa lagu dhaqaaqayo in waxa lagu soconayay in waxa hormuud noo noqon karo qofku waa inuu helaa safaarad. safaarad haddii la waayana community strongka inaan helno waa annaga. laakiin mataqaana haddii qolo walba intay qolo yar ay samaysato ay dhahdo anaa guddoomiye ah waxa waaye macno weyn ma samaynayso. annagana dulmalyaanaa nahay. waxaa rabnaa codkeen wax qof meel leer gaarsiin karaa rabnaa annaga. waxaa rabnaa qof noo doodi karo. waxaa rabnaa qof dhex mataqaanaa hooyooyinka qaarku hataa ma gartaan hataa BEC hataa ma gartaan. waxaa la rabaa qof u doodi karaa loo dhiyaa loo baahan yahay. waxaa u baahanahay qof adaadagaa u baahanahay sida doctor Siciid oo kale u baahanahay. doctor Siciid annagaa kuu baahan. annagaa kuu baahan waa ka geesaheega waa la fadhiyaa waa la taagtaagan yahay. annagaa kuu baahan waana kula shaqaynaynaa dalka iyo dibadda inta waa lagaala shaqaynaa haddii ilaahaydu. maxaa rabnaa waay marka. waxaa u baahanahay dowladdeena federaalka. xafidullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo hogaaminayo. waxaa uga baahanahay dowladda aaday u dadaashaa dadkii mataqaanaa intii awooddeeda way samaysay waa la socotaan libi dadaa laga soo daadgureeyey mataqaanaa etoobiya. laakiin waxaad arkaysaa dowladdii inaysa indhaheedba arkayn waxa ka dhacay north america inaysa indhaheeda arkaynba waxa ka dhacay mataqaanaa UK. waxaa mudane ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa waa dulmannahay mudane ra-iisul wasaare waa dulmannahay haddaadan at least wax kale nala siinay. maanta waxaan haysanaa mataqaanaa ii sheegay nin aan ku faano waxaan haysanaa hooy aan mataqaanaa dhihi karo communityna u soconaa intii habarta ay soo dhaqaajiso oy bas ay soo raacday community aan haysanaa laakiin community ha keligiis ma dhaqaaqi karo in la dhaqaajiyo waa. marka habraha masaakiintu halkaan joogo oo caruurtii laga wada gerigeri laga soo gurina community kuma shaqayn karo. waxaan rabnaa sida safaaradaha mataqaanaa halkan budget degdega mataqaanaa oo weliba aan isleeyahay mataqaanaa khamiisaha ugu soo horreysay in mudane ra-iisul wasaare waa ku ogahay waxaa tahay nin karti leh waxaa tahay nin ilmaha soomaalida u damqada ayaa tahay. waxaa rabnaa khamiista ugu soo horreysa shirkii ajandaha in lagu soo diro mataqaanaa iishee jaaliyadda mataqaanaa UK oo mataqaana doctor Siciid mataqaanaa hogaaminaya in ajandaha lagu soo diro waa kaa codsaynaa. anoo weliba ku hadlaya magacaygii magaca gabdhaha soomaaliyeed oo boqol dhaafay mataqaanaa caruurtii laga wada dilay oo meel ay u ciirsadaan iyo meel ay u ordaan iyo meel ay u dacwoodaan intaba aan haysanin. waxaan rabaa inaan kusoo guraalado. maanta waxaan la kulmay mataqaanaa gabadhii waddanka ugu sarreysa oo jeneraalka ahayd ayaan la kulmay aniga. nasiib ayaa waxaa u yeeshay soomaali badan ayaa ilmihii laga dilay laakiin alxamdulilah wakiilo ay ku farxaan aniga akowka ah walaashay mataqaanaa xasi ay ku jirto ayaa meesha fadhiyay. waxaan gaarsiinay inaan community aan leenahay. waxaan miiska saaray doctor Siciid aan soo saarnay miiska. waxaan soo saarnay in laga shaqeeyo intaba way laga ogolaadeen. waxay noo sheegeen in mataqaanaa loo baahan yahay in la helo because mataqaanaa adduunyada waa arkaysaa mee waddan walba mataqaanaa waddankan hindiya boliis ah waxaa mataqaanaa afghanistana boliis ah iraaqaa boliis ah soomaalida waa ku yartahay. maanta ofer waxaa nala siiyey in mataqaanaa idinkana aad mataqaanaa hooyooyinkiin mataqaanaa maskaxdiina aad gelisaan wiilashiina qaar inay boliis ay noqdaan ofarkaasitaa maanta waa nala soo siiyey. ilaahay uu naxariista aniga wiilkayga mataqaanaa xasan imaan xuseen reer sheekh suufi uu ahaa waad la socotaan mataqaanaa wiilkii oo ilaahay ku sababina waa cafi dad badanaa xasan wuxuu rabay inuu police officer noqdo ayuu rabay. anigana mataqaanaa waxaan ugeyay mudane khayr ayuu la kulmay wuxuu la kulmay mudane farmaajo wuxuu la kulmay mudane muxuu ahaa ii sheeg maxamed sheekh markaas ahaa kaliyaha boliiska. laakiin ilaahay mataqaanaa ii sheeg inuu boliis noqdo ma qornaynoo halkaas ayaa mataqaanaa dhiiggiisi yaal waa dhintii xasan. marka dad badanaa waxaa isweydinayaan maxaa ninka wiilkaaga dilay maxaa u cafisay. wallaahi been idilma sheegaya hadduu wiilkay ku dili lahaa muqdisho hala ii dilan dhihi lahaa hala ii qasqaaso. laakiin xabsiga ku yaala UK uma ogol wiil soomaaliyeed inuu mataqaanaa la geeyo. wiilkayga afar wiil ayaa disha afar ayaa iskugu tagtay. may maqlaysaa afartooda qof ii qasbi ma lahayn qof mataqaanaa xoolo kama raba dhiig kama raba. maantana waxaan rabaa garabay iyo mataqaanaa iyo walaalkay
كالسن تي في متقانا إلى عدكي متقانا محمد إيميل فوق أي جارسيان متقانا ليك مرة وحبك مرة وعفي إلهي كنتي جيسان كعفي وحكوز جرين وحواي دبات تضحل كاشو ما أنت بنك مولي تقع متقانا عدك عن هيسان لهين شعورتي أتاسيك على أحان لهين مركي رنتي آدي آدي أمها سنتين حوغا ويرقي رود هلا يقرر لهذا متقانا إيشي وحالي ذي كعب سنايا وحالي ذي كعب سنايا إن الجدية المتقانة وذي استغلوا وحالك الأربعة متقانة إن المطبوع هاي الشيء فرين أو فره دسكو متقانة اسمح القامة إن الجالية ذا متقانة أم قاركو دير بها تايس كشكتين ولا ليال أنا جو حاو حاو حكو هلينا أم حاو حكو جوي كرنا اسكو دوملي وحاو حكو هلي كرنا إن كمولي تها المتقانة أنا جا حوق صار لما علو المسمين يسوا لما قل أنت قل اسكو على الله متقانة هي بلو قدومي أم علو المسمين يسوا والي استقانة أنا جا أنا بيد ما كيم ذو إس أقنا عين ما أمانة ما يقوم معنا أنا كل جانا وصلنا لقانا متقانة والو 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 ذو أجي هاي مركا كمولي تها يا متقانة يوكي ما أقف لما أقف متقانة أيه قدي أنت أنا أقف ما دورنا ما أهن يوكي ون مليون يا كلور استر سعيد وحن قاعد سنة يا متقانة مركا لبعض الشركة قالوا هذا من لو ذا ليه هاي أنا قال إن شاء الله فرنت وجارسينا وحال ربنا متقانا إيش وفدي كسعودا متقانا سومالي إن شاء الله سدوا نقصها بدل إنه هالكان سوغر بيكوس هالكان إمرجنسي متقانا ليك بدل أيا دادنا هالكان وحأوبهان هاي دولة متقانا اللي جسوا جارسنا لقى سيقولوا كلهم متقانا وسيك كأرمة هدي بده إيه متقانا وحلي كلو أرمة هسيبوا سيار مرك مرة بعد يمرسد حاد مسأيد جيستر أدي هذا أقوم هسنتهيل إلهي جارسينا حقل وبالله يتوفيق أمن مرسل أي أحد أو كم إذا هو ينك قرب جوك تاله اللي سهوين كصوماليات أو قرب جوك تا يذون كلا دردار مسي إن عرور تودا كلا تليان إن وناج يقل قاع الإسكولا هلان أما إسكولا سعدان يجو وجدك تا إن عرور تا من دي إسقليان برامج كيني أي نقصي سعوني نحن جو كشرنا خيبي وهراء برامج كا إذا ماذا بوليس كعصب أو كم النقانة يا إذا ماذا بوليس كصوماليا أي ذلك جبود تقصو قاتة توبرة عثرية كواسو أو كهرتاج كراح سعر ذها يا إن أي قيب كقاتة أمان كذلك وحال صوب باري حب كلا دقن كبلشد يلا دقالن كارج جحسد يجو أود ولا إسلام مركيبة إن أي سوق بتندم بلياشة هذا بور بحنكو آدن توبرك عيد ما ده سلاس حرا وحدلك تبوتي ناقة صادرة ميكائيل عبد الرشيد باري goobta xafladda ka dhacaysay ayaa waxa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka jamhuuriyadda Djibouti General Sakariye Sheikh Ibrahim taliyaha ciidamada gendarmerie ee dalka jamhuuriyadda Djibouti sidoo kale waxa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka socota ciidamada sheeye ee saldhigyada kale dalka jamhuuriyadda Djibouti waxa sidoo kale ka soo qayb galay masuuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya goobtaas markii ay ciidamadu soo gaareen ayaa waxa ka dib bilowmay qodobadii kala duwanaa waxa uu horeen halkaas qodobad ka jeediyay taliyaha ciidamada booliska ee dalka jamhuuriyadda Djibouti Colonel Abdullahi Abdi Farax lamaantiinba maalin wanaagsan ku soo dhawaada xafladda aan ku soo awjareyno toobarkii 20-aad ee loo gudbiyay dalyar Soomaaliyeed dalyar taas oo shalay toobarkii imaadeen 3 bilood ka hor inteeda badani dowladda ku cusbayd maantana soo gaaray in joogitaankoogii uu soo afjarmayo dhowaan rarooga ay ku noqon doonaan waxa ay farxada warrindhaha ku soo arkay 11kii lood inigu horreeyay oo dhan
إني ما أنتين إذا ماذا نبض شقدا بقاعد المقدسه قاعد تقايل أنت أكيد بيا وحاء سنا جواب تعسي هذا الكشي ذي تليها إذا ماذا بوليس كي جمهورية الصومالية مدن يا مروين وحاء شرفية ما أنت أو تاريخ تهاي أفرت بيشة ديسمبر لبركون يسقالي يتبانك إنه نغالا سوى غيب غشان إريتانك أما غالين جبينتا سراكيشا في سراكي الحيانك بوليسك الصوماليات ومدى صدح بلادة وتببر وغي سعودي هذا كان نتوقنه ما أنتنا أن نسور نمي إنه نغو حفل دينه كورسو ينكيو دي أيدا ميستان سراكيشان إسرار حقان كان وعن غصو ديرني دالك الصوماليا أنكو يوغا كاليين وقوالادا كالدول وعن هالك الله غصو ديري إنه قاتان تببر نوعية كالدول له سي أي مركي وقول نغضان دالكو دي الصوماليا أي وغيب قاتان حسلين تاية نبتقليادة مقالادة مقدشو سيدي قلويكي كورسويكي كورييي او كالي اي كم من دغدان عيدا مدى دراويش ما همركي وقوه الرئيسي ايه مركي لواد ايه مركي صدحات ودفع دي لبيه التمناد ايه كغالي جبيسه محوها جوكسيقا كان كان غيب قاته امنيقا قودهان دالك الصوماليه قارهان مقالادة مقدش وحان جعلهاي إنا هالكم هادو غسو جيريو دولد دعان ولالاها ناي إدالك جبوتي وغابيو مدحوين إسماعيل عمر قيلة راي منستركا دولد دعان شعبكا إيو معلمين تا قعان تكوها إيسي تبابركا عيدا كان ما همركو غور إيسي dowladda jabuuti ay ka qayb qaadato nabadeynta dalka Soomaaliya saad ka warqabtaan ciidamada amniga ka tirsan oo muxuu aha nabadeynta Soomaaliya jooga ayaa jira oo ka qayb qaata nabadeynta guud ahaan iyagoo la qabo bariga Afrika iyo dowladaha ka qayb galaya taasi waa bidda guud ay la qabaan dadka iyo Afrika iyo kala qayb qaataan kada waa mid gaar ahaaneed oo walaaltinimada gaarka ah ee bilateralka ee Soomaaliya iyo Djibouti ka dhaxeysa ayay ciidamadaan halka ugu tababaraan marka wax soo jiray oo soo joogay weeye waxaan ku wada
sida dhammaan shibaneedka ol waa yani waa tababarka shacab u soo dhamaado yaabaha sida gaarka aad u faaidaysteen waa gabada sida gaashaan garaaca sida muxuu ahay looga tago xarigaxisada dadka iyo muxuu ahay tareerinka ayuu waa wax badan baa ka faaidi tababarada kala duwan ee la siiyey ciidamada booliska ee soomaaliya lagu tababaro dalkani jamhuuriyadda jabuuti oo dufcaddani tababarka u dhammaaday ay noqonayso dufcaddii 12-aad ee halkan lagu tababaro ayaa waxa ay tahay mid ahmiyad gaara u leh hanaanka amni ee soomaaliya. mikael cabdirashiid bare aada ayuu mahadsan yahay wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka jabuuti ayuuna ahay. Dab geysta khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay xalay deegaanka bandiirole ee gobolka mudug, waxaana maamulka iyo shacabka ay kaalin ka qaateen diminta dabkaasi. Waxaa si toos ah khadka taleefanka ugu jira cabdirasaaq gaalkacyo oo gobolka mudug ku sugan. Cabdirasaaq, may maqashaan? Haddii aad imaqasho, waxaad nooga warbixisaa deegaanka bandiirole dabkii xalay ka kacay iyo khasaaraha siduu yahay? Waa mahadsan tahay. Deegaanka bandiirole waxa uu khasaan u jiraa magaalada Gaalkacyo ee 68 kilomitir, waxaana xalay abaar 8 iyo barkii habeenimo ka kacay dab geystay khasaaraha hantiyadeed. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay kaalin lagu iibiyo shidaalka, taa oo ku taallay bartamaha magaalada, isla markaana ahayd kaalinta ugu weyn ee ku taallay deegaankaasi. Dabkan ayaa isagu waxa uu socday muddo ka badan 9 saacadood, maadaama dadku aysan lahayn awood ay ku damiyaan, sidoo kalena gaadiidkeeda dam isugasan deegaankaasi joogin. Nasiib wanaag waxaa baarasaqdii dhexe ee xalay 9:30 habeenimo 3-dii, dadka deegaanka iyo maamulkuba ay ku guuleystay dabkaasi xooggiisa ay damiyaan, walow dabku weli isaasaantiisa uu ka jirta deegaanka. Dabkan ka kacay bandiirole ayaa isagu lagu guuleystay inuusan ku fidin xaafadaha kale, waxaana uu dab khasaare yar u geystay guryo ku agdhowaa. Inkastoo khasaaraha soo badneen, waxaa sidoo kale dadka deegaanka oo angoorro uu taaka la xiriiray ii sheegeen in weli raadadkii dabkaasi ay wadaan damintoodii, ay ku guuleystay in dabkii xooggiisa xalay la damiyo. Gabi ahaanna waxaa halkaasi ku basbalay kaalinta shidaalka oo yaallay shidaal fara badan iyo hanti fara badan, walow aysan maamulka deegaanka u sheegin khasaaraha hantiyeed ee meeshaasi ka dhashay. Marka laga soo tago ee kaalinkaasi shidaalka, guryaha uu dabku saameeyay aad sheegaysid, imise ayay gaarayaan? Ilaa iyo 4 guri oo ku ag dhowaa kaalinkaasi shidaalka ayaa dabku gaaray, walow laga badbaadiyey dadkii iyo waxyaaba yare, dabkuusan inuusan sii wada gaarin, balse 4 guri oo ku dhadhowaa ama dhinacyada ka xiga ayaa dabkaasi isna saameyn uu ku yeeshay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la xiriirin. Xalay ilaa iyo saake, wax khasaare nafeed ah ma jiraan?
ma jiraan wax qasaaran nafeeda marka laga reebo burburka hantiyadeed ee ku yimid kaalinta shidaalka iyo guryaha ka agdhowaa ma jirin wax qasaara nafeed oo soo gaaray dadka deegaanka iyo ku hor jiray deminta dabkaasi tan iyo xalay fiidkii laa saqdi dhahe waa maadsan tahay wariye cabdirasaaq wariye cabdirasaaq oo gaalkacyo nooga soo waramayo ahaa oo naga warbixinaya deegaanka bandiiradle ee gobolka mudug dab qasaare geysta oo halkaasi ka kacay barnaamijkeeni saaka iyo dunida ayaynu ku guda jirnaa inagoo isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka kulan lagu soo afjaray dhibaatooyinka ee kala tabanaya dadka walaalaha ah ee wada dega degmada afgooye ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho kulanka ayaa muhiimad weyn u lahaa bulshada dega gobolkaasi taasi oo looga gudbi doono xasaradihii ka taagnaa gobolka gaar ahaan degmada afgooye warbixinta warkan waxaa noo diyaariya cabdulaahi aamiin qorshe beelahan oo wada dega degmada afgooye iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka shabeelle hoose ayaa kulankan iyo kulamo kale hor u dhex maray lagu dhameeyey tabashooyin ay kala tirsanayeen dadka walaalaha ee wada degan degmadaasi waxaa madasha fadhiyey qaar ka mid a waxgaradka aqoon-yahanada dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxaa si wada jir ahay dhinacyada u soo saareen qodobo lagu kaabayo dib heshiisiinta ay samaysteen kaa oo ay si wada jira u saxiixeen nabadoonnada labada dhinac daaqsinka beeraha iyo ceelasha in si nabad ah loogu wada noolaado afar in la magacaabo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya shanta qodob ee lagu heshiiyey qaar ka mid a waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada lagu bixiyey dib u heshiisiintan waxaana ay soo dhoweeyeen in wada noolaashaha iyo xasiloonida si wada jira looga wada shaqeeyo dadka aan dhaqanka iyo dadnimada iyo dirisnimada u hufnayn ha iska difaacaan ayagan si ay u helaan nolol caama ay ku wada naaloodaan kulligoodba marka waxaan aad ugu faraxsanaa in lagu heshiiyey iyadoo ilaahay ajar ha ka siiya xildhibaan cali ifcal ganey uu gacan weyn ka geystay oo aad iyo aad ugu mahadcelinay maxaa yeelay dhibaato badan ayaa ka taagnayd beesha mareeray ay isku qabsadeen afmaalka madasha ka hadla ayaa habsuugaaneed ku muujiyey baahiyaha ka jira deegaanka ay ka soo jeedaan beelaha dib u heshiisiinta loo sameeyey gaar ahaana dhinacyada caafimaadka iyo weliba dhibaatooyin ka dhashay fatahadaha uu sameeyey webiga shabeelle xildhibaan cali yuusuf cusmaan cali geney ayaa waqti badan ku bixiyey in lasoo afjaro dirirta dhex martay dadka deegaanadaasi wada dega asagoo xusay in madaxda qaranka ay garab taagan yihiin wada jirka iyo horumarka bulshada deegaanadaasi waxaan rabaa inaan halkan hortiina aan uga mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo runtii dowladda ay madaxda ka yihiin ay aad ugu gurmatay tuulooyinka aan idiin soo sheegay haba ugu sii horaysa tuulada sibiid iyo caan oo runtii ood ogdeedeen cadowga soomaaliyeed inuu guryahoodii gubay iyaguna ay dhiseen mucaawino ay geeyeen ciidamo xoogga dalka soomaaliyeed oo aad u tababaran oo aad u tayaysana deegaankii laga bilaabay in laga bixiyo cadowga soomaaliyeed in laga bixiyo waxaa ugu horraysay tuulada sibiida caanoole oo degantiin runtood ka soo jeedaan wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed ayaa ku baaqay dadka walaalaha ah inay ka shaqeeyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka uu ilaah ku manaystay gobolkaasi waxaan hambalyaynayaa oon weliba xoojinayaa oon u ducaynayaa heshiiskii lagu gaaray meeshaan waxaan rajaynayaa beelaha degaankaas wada dega waa beelihii laga sugayay soomaali oo dhan inay hogaamiyaan beelihii ka shaqaynaya wax soo saarka beeraha xoolaha marka waxaan rajaynayaa inaad noqotiin hormuudkii wax soo saarka gobolka shabeellada hoose kulankan ayaa ku soo idlaaday sidii loo qorsheeyay iyadoo dhinacyada gogosha loo dhigayna looga fadhiyo dhaqangelinta dib u heshiisiinta loo sameeyey cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe warbaahinta qaranka magaalada muqdisho bulshada ku dhaqan degmooyinka fogfog ee gobolka bari oo u badan xoolo dhaqata iyo beeraley ayaa bilaabay inay isku tashi ay ku doonayaan inay dib ugu furaan wadooyinka halbowlaha u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iskuna xira
degmooyinka qandala caluule iyo boosaase halkaasoo ay go-een wadooyinkii loo mari lahaa deegaanadaasi oo muhiimka u ah kana tirsan gobolka bari ayaa waxaa warbixinteeda noo soo diray deeqa maxamed axmed. bulshada ku dhaqan degmooyinka fogfog ee gobolka bari una badan xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa bilaabay iskutashi ay ku doonayaan inay dib ugu furaan wadooyinkii halbowlaha u ahaa isa socodka gaadiidka iyo dadweynaha iskuna xiri jirtay degmooyinka qandala caluula iyo boosaaso halkaasi oo ay gooyeen wadooyinkii loo mari lahaa deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka bari. marka laga yimaado dhanka badda oo ah waddada saddexaad ee loo maro degmooyinkani waxa uu leeyahay laba waddo oo caan ah bulshada deegaanadaasina adeegsato kuwaasoo lakala yidhaahdo lafta goraay iyo dhaqabo haddana labaduba yihiin kuwo go-an oo aan la adeegsan karin. dhallinyaro waayeel xoolo dhaqato iyo beeraleyba waxay isu garabsadeen bulshada ku dhaqan agagaarka buuraleyda dhabaqo sidii mar kale si iskaa wax u qabso ah loogu furi lahaa waddada dhabaqo oo ay go-day masaafo ka badan 30 kilomitir ayna ka dilaaceen godad aada u waaweyn taasi oo ay u sii dheer tahay in daadadkani ay soo dhigeen dhagxaan aada u waaweyn oo ay adag tahay burburintooda. maxamed jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka si gaar ahna waddadan gacanta ugu haayo muddo 30 sano ah ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in hadafkoodu yahay in la helo meel loo marsiiyo gurmadka kala duwan ee loo wado deegaanada ay roobabku saameeyeen. maxamed jaamac toogax ayaa xusay in maamulka puntland iyo dowladda federaalka ee soomaaliya midna weli kasoo gaarin dadka deegaankaasi wax gurmad ah marka laga reebo qiimeyn ku saabsan inta uu khasaaruhu la eg yahay oo ayna u timid hay-adda jidadka puntland iyo guddi gaar ah oo arrintaasi u xulsaartay puntland. waxaa qiimihiisu laba jibaarmay maciishada noocyadeeda kala duwan maadaama isha keliya ee dadkani wax ka heli jireen ay ahayd magaalada ganacsiga ee boosaaso. xitaa baddii way kacsan tahay oo lama mari karo haddiiba dhanka badda la adeegsan lahaa. waxayna ka codsadeen dadkaasi dowladda federaalk ee soomaaliya in ilgaarha ay ku eegto oo dadkaasi loo soo gurmado. hooyadii umadaysa hadda waddo la marsiiyo ma lahan oo xaalad caafimaad darro inay u dhimata suuragal ah ayuu yiri maxamed jaamac oo ka mid ah odayaasha gacanta ku haya waddada dhabaqo. dadka deegaankaasi ayaa cabsi kale soo wajahday markii hay-adaha sadaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha puntland si wada jir ah mar kale uga digeen roobab dabeelo wato oo soo wajahan. markana xubnihii joogtada ee barnaamijka saaki dunida ayaan isla soo gaarnay. waxaan ku hormarayaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijka waxaana la diyaaraa xabiib axmed cali. mahadsanid xamdi. haddaan ku hormarana dabcan waxaa jira dhowr qodob oo xiise kala duwan la xambaarsan oo ay ka mid yihiin ciyaaraha kala duwan ee yurub kooxaha ugu waaweyn oo ciyaari doona gaar ahaan kulanka weyn ee manchester derby. laakiin marka hore maamulka inter milan ayaa doonayay inay qandaraas cusub la galaan xidigooda xulka argentine lotaro martinez sida lagu daabacay calcio mercato. madaxda inter ayaa doonayay inay xafitaan ciyaaryahan lotaro martinez kaas oo wacdalo dhageysanayay markii uu xirtay maaliyadda inter sanadkii 2018. ciyaaryahankan ayaa aada ula qabsaday shaac ciyaareedka kooxda inter iyadoo ay isfahmeen xidiga xulka belgium romelu lukaku. martinez ayaa ansixiyey 13 gool dhammaan tartamada oo dhan oo uu xilligan garoonka usoo galay inter. dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda barca ayaa doonaysay xidiga xulka argentine. ninka hogaamiyaha kooxda barca ka ah leo messi ayaa dalbaday ninkan oo isku dal yihiin waxaana uu doonayaa inuu galo booska uu ka tegi doono xidiga xulka uruguay luis alberto suarez oo ay da-du ka daba timid. ciyaaryahan lotaro martinez ayaa maamulka inter hadda doonayaan inay la galaan qandaraas dheer oo ku ekaan doona 30 June ee sanadka 2025 iyadoo la kordhin doono mushaarka uu qaato oo hadda dhan 2.9 milyan oo sanadkiiba uu helo xidiga xulka argentine. lotaro martinez oo waqtigan ciyaaro fiican kasoo bandhigaya horyaalka italian serie a. dhinaca kale real ayaa doonaysa xidiga arsenal pierre emerick aubameyang goolhayaha xulka gabon
ayaa la sheegay inuusan ku qanacsanayn usoo ciyaaridda Arsenal, waxaana tababaraha kooxda Real Zinedine Zidane uu dalbaday in loo soo go'aangeliyo ciyaaryahan Aubameyang, kaas oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Borussia Dortmund. Waxaa la sheegay in Real ay diyaar la tahay lacago oo lagu daray xiddigal yiraahdo Luka Jovic, kaas oo ay doonayso inuu dabcan ka hayaamo garoonka Santiago Bernabeu, islamarkaana uu qayb ka noqdo heshiiska xiddiga xulka Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea City ayaa xiiseynaya xiddiga kooxda Barca iyo xulka Faransa Ousmane Dembele, sida lagu daabacay majalada caanka ah ee Marca. Tiimka tababare Lampard ayaa doonaya xiddiga xulka Faransa oo da'diisa ay tahay 22 jir. Kooxda caanka ah ee Chelsea ayaa dhowaan laga qaaday ganaaxii ka saarnaa suuqa kaliifsiga ciyaartoyda, waxaana Lampard loo go'aangelin doonaa adduun ka badan 150 milyan. Ousmane Dembele ayaana qayb ka ah dhowr ciyaaryahan oo uu doonayay inuu usoo hayaamiyo garoonka Stamford Bridge. Dhinaca kale, maamulka Atletico Madrid ayaa xiiseynaya xiddiga kooxda Paris Edison Cavani. Waxaa la tilmaamay in tababaraha Atletico Diego Simeone inuu aad u jecel yahay xirfadda ciyaareed ee xiddiga xulka Uruguay Edison Cavani, kaas oo da'diisa ay tahay 32 jir. Maamulka Paris ayaa la sheegay inay diideen inay xiddigan la galaan qandaraas dheer maadaama uu qandaraaskiisu dhammaanayo 30-ka bisha soo socota ee Juun ee sanadka soo aadan ee 2020. Edison Cavani ayaana la filayaa inuu soo gabagabeeyo 7 sano oo xirnaa maaliyadda kooxda PSG, waxaana xiddigan la sheegay inuu aad uga carooday tababaraha kooxda Paris ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, kaas oo ka doorbiday xiddiga cusub ee Paris dhowaan ee amaahda kusoo qaadatay Mauro Icardi, kaasoo hadda wacdana ka dhigaya horyaalka dalka Faransa ee loo yaqaano Ligue 1-ka. Ugu dambeenna, caawa ayaa la ciyaari doonaya galabta ciyaaro kala duwan oo xiiso badan. Horyaalka England Everton ayaa Goodison Park 9:00 galabta kula ciyaari doonta Chelsea, halka Liverpool horyaalka hogaaminaysa 12 maqribnimo ay u booqanayso garoonka AFC Bournemouth. Tottenham iyo Mourinho oo dhowaan guuldaro kala laabtay garoonka Old Trafford ayaa silxiligaasi gurigooda kula ciyaari doona kooxda Burnley, halka Man City Etihad Stadium caawa 2:00 habeenimo kulanka weyn ee Manchester Derby ay la ciyaari doonto kooxda xifaaltamaan ee Manchester United. Garsooruhu waa ninka caanka ee Antonio Taylor. City waxaa dib ugu soo laabtay xiddigeeda xulka Germany Ilkay Gundogan, kaas oo kulanka ugu dambeeyay garaax ku maqnaa. Sidoo kale waxay dib u heshay xiddig la yiraahdo Alessandro Shevchenko, kaas oo kasoo kabta dhaawac uu garamada uga maqnaa, laakiin weli waxaa ka maqan xiddiga xulka Argentine Sergio Kun Aguero. Man U waxaa dib ugu soo laabanaya xiddigeeda xulka Faransa Anton Martial, kaas oo dhaawac u seegay kulankii ugu dambeeyay ee Tottenham kooxdiisu ay ka adkaatay. Weli waxaa maqan laakiin Paulo Pogba. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu soo laabto xiddiga xulka Serbia Nemanja Matic. Kulankan waa kulankii 149-aad oo ay ciyaaraan labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester, waxaana guul badan kooxda Man U oo adkaatay 16 jeer, halka City ay badisay 45 kulan, 7-ka jeerna waxay galeen barbardhac. Kooxda City oo horyaalka difaacanaysa ayaa hadda waxaa 11 dhibcood ka sareysa kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Liverpool, halka United ay fadhiso kaalinta 8-aad ee kala sareynta horyaalka England ee English Premier League. Horyaalka Spain Real ayaa 9:00 galabta la ciyaari doonta kooxda Espanyol, halka Real Mallorca ee booqanaysa garoonka kooxda Barca caawa 5:00 habeenimo. Horyaalka Italian Serie A Inter ayaa lumisay fursad fiican kadib markii ay xalay garoonka San Siro kaga adkaan weysay Roma kadib ciyaar kusoo dhamaatay ever. Galabtana waxaa caawa 2:00 habeenimo. Yudine ayaa la ballansan kooxda Napoli oo ku jirta xaalad adag, halka Juventusna yana caawa 5:15 ee booqanaysa garoonka Lazio ee Olympic Stadium, iyadoo wiilasha tababare Maurizio Sarri haddii kulankan ay guuleystaan ay dib ugu soo laaban karaan hoggaanka sare ee horyaalka Italian Serie A. Aidanku Aliye Xamdi iyo qaybaha kale barnaamijka. halkaas aan kaga soo laabana Xabiib Axmed Cali oo inala socodsiinayo xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaki iyo Dunida. markane